waye hadda wadiyal een caaw waxaan la joogo Maria Cosmetics aad u wada taqaanaan abay helay een abay helay maxay tahay sababtii ugu baxday ayada ma sheegi doonto Maria soo dhawow kuna soo dhawow beejkeega maxamed qoslay maasha Allah waan dhawahay een horta een aad ugu faraxsanahay ina beejkaaga kasoo muuqdo tan kale een dhamaan bulshada kugu xiran waan salaamayaa teeda kale een abay helay waxay igu baxday ah waxay tahay een TikTok waxaan leeyahay wacyigelinna TikTok as wacyigelinta aan leeyahay waxaan ku wacyigeliyaa gabdhaha Arebooshinka haddii aan ku kala qaado sidoo kale gabdhahadda waxaa jiro kale umuleyna qanaayaan waxaa leeyahay baahele bacda soo qabo salka iyo saagshi meel laga taga bac oo salka la saarahay oo dabada la feedahay ee dhiigga ku qubahay goor meel laga tagay isbitaalka adoo ku jirtid aa olweyskaad wuu xiraa inaa xiratidaa la rabaa oo xaajiga markii soo gala maaragta uunsigaan ku dhahay umul dhan lagaa dareemin iga joojiyo horta naagaha adduunku waxaa u necabaha oo umulaha oo salka feedahay ma fahanti salka feedinaya micnaheedu ay tahay salka waxay u feedahayaan macnaha umulay naqahee dhiig olwes inay xirata ma rabto waa fasaxee bicee saarhee sariirta dhiiggii marka soo gaaraya meesha dabadee feedahee salkee feedahee ama dabada cid kasta wixiis u yaqaano markee feedato maree ku deesihee dabada waa feedato mabtahay salkiyaa waxaa u saara bambeerada dhiigga dhan waa ku qubaa qofkii soo galo qolkeed waa soo ura horta xaaji ma soo galaayo dhiiggiyaa soo kamkamaayo marka naagaa horta in badan waa ka wacyigeliye sidoo kale waxaan wacyigelin u sameeyaa oo kale gabdhaha oo walac naqanaayo walac markii la naqdo maxaan sameynaa mataqaanaa allah xaaji albaabka ii xir walaca naqday iftiinka waa idhibaa wax ma cuni karaa ma tegaada shubaa xaajigii waa ashasha haddii ma tegeysa xataa walac waa ilma waa soo dhalni walac markii naqatid ma cesha karti maaho haddii la dhimanaay dhareerka waa la isku dubaa sax abaa hele faanaka wadaabo xaaji bane bacdisi xaajigii waa la bolaboona hoy xataa madaxa waxyar kor usoo qaado subaxii xaajigii waa baxay mogtahan haddii isbaxa wuxuu soo laabahaa milinka sidii xaala dharki dirici looga tagay ee saaka wadatay wili waa ku jiiftaa masiibiya diricii saaka dhan laguma tagaayo oo wasaqda ahaay waa ku jiiftaa albaabkiyaa laga furnay dhahda madaxeed wasaq iyada dhan wasaq haddii isxaajiga soo galo abaahele walaca ahay dhahda maba qaba kiriba shaqaba tacbaana ahay mininka waxaan ku dhahay jikadaan ku dhaha baranbarta waa sulsuloosaa maxaa looga hortagi karaa marka gabdhaha soomaaliyeed walac waa soo aragnay teeda kale walac xanuunkiis waa soo marnay waa soo mantagnay haddii dhimaheysa xataa dhareerka waa la isku dubaa horta nadaafada gabaraa loo wacdaa ama loo samaystaa xaajigaa markii oo walac naqatid gabar yaro toweema la rabayaa disraba xaajig waa ku keekeenaa soo yariisoo tabanjir le eh akeensada muxumed tabanjirka waayahay marka markii saas la joogo gabdhaha soomaaliyeed maxaa ku wacyigelinaysaa marka horta waxaan ku wacyigelinayaa ani tiktok dhana waxaan u samaystay iyo bej aan waxaan u samaystay gabdhaha inaan ku wacyigeliyo okay waxaan ku wacyigelinayaa haddii walac tahay waa soo naqane haddii la dhimanaay dhareerka waa la isku duwaa naagaha kufaanooya walaca oo dhahooya ocda kufaanooya ha joojiyaan ocdeeda musqul ay leedaha musqul atagto xaajigiyaa lagu agma tagin musqul atagto teeda kale nadaafada aku dadaasho adoo walac ah nadaafada aku dadaa ma qaba kartid mooho gabar yariis oo toban jirkeenso laakiin too weyn ha keenin xaajigoo ku taraaraxa ma fahantid gabdha weyn la keeno xaajigaa ku keekeenaa iyo naagwe maa keensahe afar suilee ma baneen afar maba u banaana baxaajig ilaah wa u baneen laakiin hala noo banaan ma fahanti marka waxaan kusoo gabagabaynayaa gabdhaha toban jirka keenso ha kuu shaqayso maadaama walacaa tahay ha kuu shaqayso guriga ha kuu nadaafayso wax kasta ha kuu qabato markay intaas dhan ee kuu samayso ma aragte kadib xaajigaaga soo qubayso ilaa naag shaqaale eh gurigu way kuu nadaafayna laakiin adma ku nadaafaynayso shaqfalahaa ma dhaqayso timahaana ma dhaqayso isdhaq isqurxi haddii la dhimanaay dhareerka isku du aan leehay ma fahanti wayahay Maria Cosmetics waa maasan tahay haddii aad cosmetics u baahan tahay xamarweyne ayaa kala xiriiri kartaa bejkeeda booqo Maria Cosmetics abaa helay waraysigan mid kasii badan toddobaadkii xiga ayaan idiin soo gudbi doonaa waa maasan tihiin waxaan idinka dhigi doonaa waraysi soconayo haddii aad dalbataan noo soo badiya dhahdaan waan idiin soo badi doonaa saaxiibyaal waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo fadla hadduu muuqaalkan kusii gaarine noo sheergaray
لقنا سار وانا ما سنتهي.